intaasii waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoona imikana isagoo dhameystiran madaxweyne ku xigeenka Jubaland ayaa ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka socda degmada Luuq ee gobolkaasi Gado Maxamuud Said Aadan madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadka hurinaya dagaalada Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin sadaadid arkiiseen halka shirkiga wuxuu ku saabsanaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhibaatooyinka ka socda Luuq saddexda maalmood la soo dhaafay halkan waxa isugu yimid mas-uuliyiinta heer federaal xukuumadda iyo golaha baarlamaanka saraakiil ciidan jarnaalada iyo taliyaasha sare iyo madaxda dowlad goboleedka Jubaland taladiyadu waxay ahayd oo aad iyo aad ugu xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay taasoo galaafatay nolosha dad aan waxba galabsan barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay marka waxaan ugu baaqaynaa wax garadka deegaanka joogo maamulka gobolka kan degmada taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga nabadsugidda booliiska iyo ciidamada naga kaalmay amniga Ethiopia oo deegaanka Luuq joogo inay mas-uuliyad iska saaraan dagaalkaas la joojiyo la xakameeyo annana waxaan u go'aansanay baaqaas kasii kow inaan degdeg u tagno deegaankii mushkiladdana aanu xal u helno khilaafku waa imaanayaa fidnadana way kacaysaa laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo marka annagu isku duuban heer state iyo heer federaalba waxaan rabnaa inaan deegaanka degdeg u gaarno xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xididkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtay la xalliyo dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan isla xisaabtan baa imaanayo waa la wada hadlayaa waxa garadka iyo odayaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda hogaamiye dhaqan haddaad tahay waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd waa maalintii aada dhibaatada ka hortagi lahayd xil baa idan saaran xilka idan saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo haddii alla idmo annagana si degdeg ahan u gaaraynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha soomaaliya oo ay qayb ka yihiin wasiirada beeraha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada dhuuse mareeb warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray farxaan axmed cabdi wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed xayir maareeyo u heliyaan wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada dalka ah iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaana garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee magaalada dhuusamareeb wafdigan ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda beeraha galmudug iyo wasiiro agaasimayaal iyo madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka galmudug warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkan mas-uuliyiinta maanta soo gaaray dhuusamareeb بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت وحن صور دويني وزير هذا بيراها فدرالك إيو وزير هذا بيراها مامول قبلتك مامول قبلت يدا هير شبال إيو كونفور قلبت إيو جبلان رنتي إيو وليبا مسؤولين سرسره أو كم إذا وزير هذا أغاس مياشا دولة قبلت يدا ee dawladda federaalka ba marka maanta waxaan isugu nimay inaan sameyno daahfurka midaynta istaraatiijiyadaha wasaaradaha beeraha dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe in loo sameeyo istaraatiijiyad midaysan loo sameeyo qorshe midaysan runtii waxaan aad ugu amaanayaa dadaalkii uu galiyay wasaaradda beeraha
فدرالك وزير ماري أو كشقي إن الله سمي استراتيجيات مدايسن ما أنتنا لقده فرا دولة جولات كي قلم ذوك رنتي تاسنا وعكوتي مدادالك أي سمين دولة فدرالك دولة جولات كي قلم ذوك با أو ركعة مدحوينه هذا أحمد عبد الكريم قرقر أو رنتي سجنا هدي رجل مذوق ورمه هذه يوم بيكتونتين ما أنتنا قلم ذوك أي تاي مالها وجوهر مرسان رنتي حاجة بيرها الصومالية أو رنتي هذا واجي هوري قلم ذوك وحي عنكوا يدقرته لكن هذا وحلو صادري مسجده وحنا رجينا مر لو إن أن سمعنا وحلا يراد زيرو هنجري قفك إنه عنا فول قلم ذوك صوب حي أو كسم أيسن يعني هذه يدقرتي يقولي و موفق سمع أيسن رنتي مسجده قلم ذوك قفك إنه أكو عنتي وحكير هل دولار تحسين على قبابي إن شاء الله قاعد كذا يفخرجه وحي قلم ذوك ديار أطهي أو استراتيجية ذا كم ذا إن قلم ذوك أيك جذبته إن وحلاك يانا أي يذا صار صارت وحول بق أو رنتي دكان ذا قلم ذوك حد أنا وحن مركي وركو قولي سنة إن صار نكاش كرابكي لكن هذا وحن أجذبني إن صار نعنتوين كعادي كها رنتي دي رجلنا حقلنا وحن كان الدولة فدرالك يوزير ماري أو رنتي وكان كوا وحقيقة أنا سوين الرماس إن قرش قيمة حوينها الدولة قلم ذوك مثلا أحمد عبد الكريم قرقر فرحان أحمد عبد يونيفرسال تي في دوسمرب كل لوغو دعينا يقدومي هوري بارلمان كصومالي الله أنه حرستي بروفسور جواري كلن لوغو دعينا يقدومي هوري بارلمان كجمهورية فدرال كصومالي الله أنه حرستي بروفسور محمد شيخ عثمان جواري ودوان كو جيريوذي مقالة مقدشو أيا لو قبطي مقالة لندن كلن كاني تعسيدي يدعوه يسوو جري أيا وحاكا سوقي بقلي دبلماسيين وزيرو هوري مسؤولين كسعودي سفارة صومالية إدال كبريتان إيقايوها كالدوان جارية صومالية كودقان لندن مغالوين كووين إدال كبريتان مسؤولين تي مدشاكا هدلي أيا وحاي كود إرادين إن بروفسور جواري ودوروين كسوقاتي دسمها نظام كدولد نمادا آن كونو اللوني نوهاتن يحوجين تي أداها شرع دجين تدالكا إسلامار كان سوءها قدوميه بارلمان كصومالية مددير يوضو أولاغو حسي إن الله نحريستي بروفسور محمد شيخ عثمان جواري وها شخصي هاجر لانا أوسو شقيي ومدى صومالياد حال كانوا تعسيدين يا أنا أقول الله يرمي حول باين تصومالياد إهلكا يقرابة يقودان ومدى صومالياد الله نحريستي قيردو كتمد بروفسور محمد عثمان جواري بروفسور جواري وحوها إندير قرد نوحوها عبغريه ودرس ودر ودراسية يعني وحوها جيسي بوها ومدام صباحي وحنا تسأل إنك غفلا إنك جيسي قا ومركي مركي حالة أتكاتا إنك قوان قاتا سوء تنازل جواري صوماليا دول لس كيدي أساس كيدي أيو غيب كسوقاتي وحنا طول ماني تأثيري رفصور محمد شاسم جواري وحنا كبر يعني أنه قفلي سوان سأولي جنادي فردوسي لأي كورابيو قف كستو نول إنو دادمينيو مل أي تعسية تعلنا والأبي هاي رب سبحانه وتعالى وطو أماني الدومنك كوا مرك مصيبة داس أي كل دعوة أو إله حق سأقول قنايا وضهايو إن لله وإنا إليه راجعون أنا جن وحن لنا هاي إن لله وإنا إليه راجعون لو إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون جواري ماي هاي ان لانكي دولد فدرالكا ونو هادا هاي سنة دولد لك مغعابي ان ماي بوا فدرالكا جدرسي او كميلغاركا كوبي والبادة لو هر مريا جران ماي باندسين كوادا سلام حقا قوتي كال دقعيل واللابتا حقا قوتي مغالا در هربير من هام جاليد سلام تسنو قدو مسان سلام كو بعد تعسيري ساسوكالا انغوك وكيله dadka ana mangwiina waan ana mangheri laakiin meel dhaxal xaq qabada aan ilaahay qabadi marka saas dartii intaan sirmi in insha Allah taala salaantas itaasida sanoo gudo masal salaan ka bacdi professor jawari ma la isaga sheekay haa wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed aqoonyahan Soomaaliyeed wuxuu nafsadiisa u huray in ay Soomaali cagaheeda isku istaagto mar labaad ilaahay jannada Allah ka waraabsho Allahuna harisulalkeen professor jawari جنات الفضل الله الله حسين دم بيجي سنا الله دافو هذا وحير كيرا تاريخ نولد كيسيرنتي
aanan ku fogaaneynin horta wuxuu ahaa nin aqoonyahan ah oo dhab runtii adiga ku dhaafay marka ilaah subxaana taala ka badayna professor kale oo naxariisto jacaylka aan jecelnay ilaah subxaana taala mid ka badan ilaah inuu jeclaado oo anagu dhan ajir naga sii insha allahu tacaala anagu dhan jannada nagu kulmay dibigana dhaafo wadankana hooji baarakallahu fikum jazakumullah khayr anu dowhow soomaali wiin anu haddana mataqaana ka dowhow degil imirfla anu haddana dowhow hoos ahaan dadka oo isku jifada ayin marka may siin lahaa ibahay in naxariisto ilaah mataqaana jannada firdowsa allah ka waraabiyo ilaahay uu naxariisto maxamed cusmaan jawaari ilaahay jannada firdowsa uu kaso aloo duceeyo waxaan tacsiya mugweyn u dirayaa faamilkiisii iyo ummadda soomaaliyeed marka ilaahay maaragtay jannada ka waraabiyo marka kulley waxa waaye nin taariikh ku lahaa ummadda soomaaliyeed marka waxaan leeyahay professorka ilaaha uu naxariisto qabrigiisa ilaaha uu waasiciyo eeladii iyo qaraabadii uu ka tageen sabri iyo ilaaha ka siiyo soomaali weyn ayuu ka dhintay anaa keligay nagama dhiman marka waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto horta ilaaha cafiyo 1980 anoo soomaali hanoogli dhibi yawe marane eedii jalad gobada isyoone absalaam jaqso suni ilaahay cafi dadkii oo wal barishaday ku qaal mar ku qayb galay ayaan professor jawaari absalaam jaqso professor jawaari taariikhda eeda li sheegay kureet dhamaantii maysinka salaamay salaam assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ilaahay naxariisto adeerkana waalidkaana role modelkaana kunka deydaana runtii aan muddo hal sana asal shaqeynay laakiin qaybta taariikhdiisa isan hilmaantan asiin xasuusii fadooy famil oo meheka jeeday culimaa sheekh cismaan lanlaaro dhali oo sanad maxamed sheekh maxamed ahaay sababtoo toranhay masaajidka kiyaal norway imaama ka ahaay bugaag badan oo diinta ka diyaariya jirta oo taariikhda islaamka oo af norwiis iyo af ingiliish ku qoran marka taariikhda isqeybahaas isan hilmaantan asiin dhammaystiran muddidii yaraydaan hala shaqeeyay mahaytay hal sana ku meel gaarka markii laka bahaay runtii xaqiiqdii aan ma aragno noololay nan ka sabar badan soomaali nan inis sheeni oo aan dul qaadadi inaga waliyo fadaan ku qor dastuurka nan dhideelay meme xasuunaha minko una garow rogna 9 morning seraa fi 3 saac ilaa haminki 6 saac qodob kali waysanyo oo sun dul qaadada fadhiyo le meel ka bedelay kan markii soo sheegay kan kal diido sidaa hadda Soomaali haysta xaqiiqda hadda Soomaali wali kali waysanta walba kali waysanta waa ninka kali in sabar iyo in dul qaadada in in sheeno mideeyo dastuurka sunti rafaad badan ka maray walbadan waa xaqiiqe aanu marqaata ka hayo waxaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaya si aynu u xasuusano dadkeena qiimaha leh ee ina ka tagay oo Rabbi subhanahu wa ta'ala u noqday in aynu ku magacaawno meelo muhiim ah si jiilalka soo koraya ay u arkaan dhismahan ama institution-kan ama meeshan qofka lagu magacaabay wuxuu lahaa taariikh noocaas ah waxaan rajaynayaa in hadalkaas si fiican loo fiirin doono oo haddii Rabbi idmo jawaari allaha u naxariistee meel muhiima magaciisa loo bixiyo yaan ku talila runtii wuxuu ahaa nin taariikhiyahana nin aqoonyahana nin lagu xasuusi doono wax badan runtii waxaan leeyahay professor maxamed cismaan jawaari ilaahay sabar iwaan naga siiyo runtii waxaan u malaynahay taariikhdiisu inaysan baabi'i doonin waxaan aqaanaa eheladiisa oo dhan north america nala joogay maanta markaan meeshaan imid waxaan la hadlayay wiilashii uu soo diray maraykan nin ka mid ah oo la yidhaahdo cabduqaadir ibraahim oo adeer u yahay walaalkiisana aan meeshaan ku bartay maanta wiilasha uu ka tegay oo dhan iyo cabduqaadirba waxay ahaayeen rag aqoonyahanah cabduqaadir waa PhD wuxuu dhigaa jaamacad ku taalla Pennsylvania wiilashiisoo dhanna waxay ahaayeen wiil waxbartay iyo gabdhihiisaba waxaan u malaynayaa inuu runtii ilmihiisii uu ka tegay ee walaaltiisii uu ka tegay
إن أي مجيء أبهود مشو قاري أيون قاري دون نديل أيرادو وحنلاقي هاي مر لبعض يمر سدحات ولا الله أشكوي من مشان مشان سوق بقابي إلى هاي خيرني كسيو برفض الجوار ما أنتوا ونقوم ذي هدعو إن ندعو عينه إن إلهي جنة الفردوس كورابيو أنا قودنا نفتح هذا آخرنا إن إلهي قبرك يسواسيو أبشر عبد الله أمين Universal TV مقدشو حفلت لغوصو بندقي هشيس أي وضا قلين شركة دا Smart Group Company أو أسود دا جيسا كانا غان عسطة قاديد كبرتو علوس إيا شركة دا XCMG أو برتو علوسو سارتا أيامان تا وحا لغو قبتي قدها مقالة دا مقدشو واربحين أمور تاسيكو سابسن وحا إيجي عبد عسيس إبراهيم أوكي magaalada muqdisho waxa maanta lagu qabtay xaflad lagu daafuray shirkadda smart company oo ka shaqeysa soo dejinta iyo iibinta gaadiidka birta culus isla markaana ka shaqeeya gaadiidkaasi adeegyada beeraha dhismaha guryaha dhismaha wadooyinka dekedaha iyo kuwa kale gaadiidkaasi oo kala nooc ah isla markaana ah baabuurta birta culus keentayna wadanka iibisana shirkadda smart company ayaa maanta muqdisho lagu soo bandhigay shirkadda Smart Company iyo shirkadda XCMG waa shirkad soo saarta baabuurta birta culus laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa si rasmi ah maanta magaalada Muqdisho heshiis ugu kala saxiixday iyadoona xaflad lagu daafuray heshiiskaasina lagu qabtay magaalada waxana ka qayb galay daafurka labadaas shirkadood ee midoobay gudoomiyaha gobolka Banaadir wasiirro xildhibaano مسؤولينتا لبدا شركضوت اه Smart Company اي XCMG مسؤولينتا روكتا غنعسيق اي ورشادها قايباها كالدوان اي غنعساتاده اي بلشادا وغهرين مامولاها اي اساسا شركضا Smart Company او دالكا كنتا قاديدكا بيرت علوس صونا دجيسا بشير جامع عيسا اياكا هالي تايادا بابورتا بيرت علوس او كمبانيكا كانو شركضا او لبهوبي اي لغالي هاي ودنكا شيناها gorta la aasaasay kambaniga Smart iyo sida markaasi bulshada Soomaaliyeed ay u heli karaan Smart Group waxaa la aasaasay waxaan xafiis kulaanahay wadamada Imaaraadka Carabta China iyo xafiiska ugu weyn oo ah Soomaaliya waxaan idin keenay qalab wax badan ka tari kara horumarinta iyo waxtarka wadanka sida wadooyin casri ah in aan gaarno tekedo casri ah iyo xireenno beeraha oo horumarin ku sameyn karaan iyo dhibaatooyinka ka jira sida waqtiyada roobka magaalada sidoo kale waxaan si idin ogeysiinaynaa in ummada Soomaaliyeed aan u keenay mishiin casri ah oo wadooyinka la dhiso suurageli kara in aan markii adeeg bulsho loo baahdo in la dhex mariyo inaan dib aynan wax u gaarin ay si nidaam ah oo ka fiican si in la qodo dib inta la dayactir loogu sameeyo halkaas burbur ka bilowdo aynan ka burburin gudoomiyaha rubta ganacsiga iyo warshadaha maxamuud abdikariin gabeere iyo gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed axmed shirwac ayaa ka hadlay xaflada daafurka waxa kale oo muhiim noo ah in barnaamijkan qalabka culus ee u jeeda heavyweightka maanta la soo bandhigay oo dalkeenu aad ugu baahan yahay haday noqoto beer haddii noqoto infrastructure haddii noqoto maan karaada meel kasto looga baahan yahay qalabkaas waa qalab muhiim ah oo dalkeena dadkeena ay u baahan yihiin waan soo dhaweeyna anigu ku hadlaya magaca ururka bangiga Soomaaliyeed waxaan soo dhaweeyna shirkadda Smart Group of Companies waxaan balan qaadinaa la shaqeynayna oo aan maal gelinayna insha Allah anigu ku hadlaya magaca bangiga ku hadlaayo waxaan diyaar u ahay maal gelin insha Allah qaybtan oo gaad waxay qaadanaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jibriil Cabdirashiid Haaji xilibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyay heshiiska labada shirkadood ee Smart Company iyo XCMG ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Smart Group Company kala soo qayb galay xafladan qurux badan ee ay maanta kula wareegayaan wakaaladda XCMG Company inay kala wareegaan. Runtii waa tallaabo loo baahan yahay, xilli loo baahan yahayna ay qaadeen. waa kambaniga ugu horeeyay ee keena marka waa fanjar cusub oo aad u muhiim ah in extra miles kaas ay qaataan oo ay maarata keenaan runtii waan ku aamaneynaa
دل كأننا وباني عقل كسيدة بنا وين أوقات أدوك تكنولوجيا وصلا هاد واق ولا جسوا تجا سمارت واق واق. قدام بنتي قدام بيها قبل كبنادر أهنا دوق مجال هذا مقدشة يوسف حسين جمعالي مدالة أياكها اللي دافركا شركة دا سمارت كامبني الدلك كأنت سوند الجسا إيبسا جديد كبرت علوس. لكن سمارت وحنا جينا مع الشيناس كذا إنه يكدوا نادان وحي هروا الله عم عمجر عمل سوى شيء جرى الله صوصوه تجري إنه يكدوا نادان وحسح إليه مادان ولامك كوس جيحا يا مرسيحا يا إذن لامك إلا تابان أدي إلا إلا تاسوا تاسوا حاسوا على قلبك مركات شيء كنتو وحو باية إسبار بارتقي وباية معناها دول شيء أهلابو وحي لقو سمي لهين وإنات كنتا سيسان وحكا لو معملا أنت اللوجل يا لو ما المضى ما لو بلا ما لو بس أنا كذب شيء أكنت أوصل وها لامن عبد العزيز أوكي يونيفرسال تي في مقدش قبل كم من سبت وحالو حسي سنة جوردي تبانات إيه هبين كي دلني رضى إيه هالدور كصومالي ده سيدا وركان وكو إيه جيو ديق درجو وحا قبل كم من سبت هالو قبتي مناسبات بلارن أو سحر سرلوسو أجاسمي oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin ururada bulshada ganacsato aqoonyahanno marti sharaf kale oo ka kala yimid gobolada Mareykanka Canada Europe caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxana marti sharafkaasi ka mid ahaa Congresswoman Ilhan Umar munaasabadani oo ahayd sanad guuradii 10aad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida iyada munaasabadani oo soo qaban qaabiyay Aadan Ugaas Ahmed isagoo ugu horeen u mahadceliyay dadkii munaasabadda ka soo qayb galay wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed Abdi Bila Abdi oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ayaa sheegay in ay muhiim tahay aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka soo qayb galka xafladan quruxda badan ee ugaasku isugu keentay sanad walbana inoo dhigo isagoo bulshadeena ku dhiirigelinaya dadka waxtarka wuxuu ugu qabanaya aad bay farxad noogu tahay idinkuna ka soo qayb galayaasha iyo dadka jooga deetaytalkiinad ku salaamantihiin sanadkan waxaa la abaalmariyay hooyooyinka kala ah maama Xaliima Muumin iyo maama Dulmar Arays oo quraanka dhameeyay iyagoo da'a waxaana lagu doonsiyay abaalmarin iyo lacag waxaan halkan ku haynaa laba maamo oo waaweyn ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda waa u sii badiyo oo hooyooyina ayeeyooyina oo magaaladeena intay quraanka ku bilaabeen ku dhameeyay hooyooyinka maanta la abaal marinayo maama Xaliimo Muumin iyo maama Dulmar Arays quraanka way dhameeyeen waliba laba koor bay dhameeyeen hal mar ma xataa waa maamooyin ayeeyooyin aweeye carruurtoodii ay carruur dhaleen waxaa sidoo kale abaalmarin lagu doonsiyay shan hooyo kuwaasoo ganacsigooda uu najaxay 18 sano ee ganacsigooda uu jiray isla markaana ah ganacsato tan iyo markii ay ganacsiga bilaabeen in ay isgarab istaagaan mooye aan marnaba iskhilaafin taasoo ah mid aan ku badnayn ganacsiyada Soomaaliyeed sanadkan waxaa sidoo kale abaalmarin lagu doonsiyay dad kala duwan oo wax qabadkooda la taaban karo dadkaasi waxaa ka mid ahaa macalin qariidi oo lagu abaalmariyay macalinkii ugu guulaha badnaa tartamada gobolada dalka caawayto xubinteena ugu dambeysa barnaamijkan Unity Gala waxaan ku maamuseynaa sida aad aragteen flyerka hortiina yaala mid ka mid ah macalimiintii Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee soo mara dalka Soomaaliya kuwii ugu magac dheera macalinkeena Cabdiqaadir Cali Maxamed oo loogu naaneeyo macalin qariidi waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii ugu wanaagsanaa ama ugu qiimaha badnaa ee soo mara taariikhdii kubadda cagta Soomaaliyeed waxaanu ka mid ahaa macalimiinta loogu jeclaa marka laga hadlayo ciyaarihii gobolada isagoo oo waliba ahaa macalinkii ugu guulaha badnaa ee soo mara marka laga hadlayo taariikhda ciyaarihii gobolada dalka Soomaaliya sharaf ay noo tahay caawo in xafladan anaga oo wada dhan inaan ka soo wada qayb galno aan hadda gudoonsiino biladaanayti sharafta ah hambalyo macalin qariidi
aan aadi aad aan ugu mahadsan aad ugu mahadsan tahay shaqada weyn aad wadankeena ka soo qabatay deeqdarajo university fi minnesota munaasabad lagu calay masaarayay haaji nuur salaad diirsho oo loo doortay gudoomiyaha mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed ayaa waxa lagu qabtay magaalada nairobi warkan waxa soo diray maxamed tulman الفل لغو عالي مسار يحاج نور سلاة ديرشو لو دورتي قدوم ياها متكا ميدا بلاها سوماليا دا يامان تا وحا لوقبتي مغالا دا نيروبي عاسما دا دالكا كين يا قدوم ياها عصوبايان لو دورتي قدوم ياها باشا باريغا افريكا مناسبة دانو هيد مسير سرا لوسو وغاسما يا وحا كسو وقيب غالي نبادون نو سلاة دين وغاسيو او ديال وحا قرد مسولين كسو عطي دولت قبلت كقل مدوك لالن يرأيها وينا حاج نور سلاة ديرشو باشا كومتل دونا باريغا قارد Afrika ya kaso shaqiye nabadaynta iyo horumarinta beesha ayadoona beesha balan qaaday inay ka shaqeyn doonto sidii garab ayagu siin lahayd gudoomiyaha cusub horumarinta beesha iyo waliba isku wadka bulshada Salaadiin Ugaasiyo nabadoonadii iyo wax garadkii joogay munaasabada caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee mudan ee Haaji Nuur Salaad Diirshe ayaa sheegay in la shaqeeyo gudoomiyaha ayagoona beesha ugu baaqay inay garab istaagaan waxaan gabigeen hambalyo leenahay walaalkeen Nuur oo runtii in la salaad in la doorto ama la salaagta gareeyo aan aad ugu faraxsanahay waa dadkii aan si fiican u aqaanay wax qabadkiisa iyo wax tarkiisa iyo waxa uu yahay cidaan waxa laga raba sideedaba way kala daadatay ninkii isku keenay lahaa haday dadnimo tahay haday dhaqaale tahay haday business ka tahay anigu maanta waxaan ku faraxsanahay waligaa ma arag waxaan ku faraxsanahay nabad doon dhan oo sacad oo dhan ay ku midaysan yihiin inta ka bacdi ragu waxay noogu yeereen tolku inaan la ogaano nabadoon haaji nabadoon nuur salaad inuu yahay nabadoon guud oo beesha sacad waa ku dooranay waana aqbalay waana aragnay waana la soconaa waana ku taageeraynaa waxaan rabaa gudoomiyaha inaan wax u sheego beeshana inaan wax u sheego beesha waxaan rabaa ku dhiibnay ka harnay ma shaqaynayso waxaa la rabaa haddii qofka la soo doorto in garbida laga istaago waxaa la wixii wanaago uu dadka u sheego inuu maaragtay laga qaato asagana waxaa laga rabaa dhagan uglaan waxaa la saddex baa ka qaata maqsabka gacan xiran ana iri iyo eex saddexdaba ilaahay ka ilaaliyo waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow gudoomiye soo dhawow xilka aad qaaday allah ha kuu barakeeyo fartiintaaduna jawle iyo xaraqeere ha gaarto gudoomiye intaasaan ku leeyahay salaam sida odayaashii sheegeen hawshan xilkan dusha laga saaray Haaji Nuur Salaad in loo muujiyo in daacad laga yahay oo la garab taagan yahay ilaahna loo baryo inuu ilaahay hawsha uu ku garab galo nin kaliyihii ama far kaliyihii fool ma dhaqdo hadduusan taageera rag iyo dumarba helin qofna hawl ma wadi karayo nuurna waxaan leeyahay nuurow ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxa laguu dhiibay ilaahay inuu kula garab galo arrin culus weeye waa arrin maalinka maantaya dadka jooga oo maanta jira inaad oday u noqoto arrin culus weeye waxaan leenahay nuura wallaa kula galab galo waxaa idinka codsanayaa maanta caleema saara u suubideen wax walbaa ku imaa doona inaan gadaalna laga xumayn la garuunicin waxuu keena macsuum maahin waa bini aadan waa gafayaa in lala taliyo oo talada lala qaato oo lala shaqeeyana waxaan idinka rabnaa waa idinka codsanaynaa inaad naga aqbashaan oo gacanta taagtaan inaad la shaqaysanaysaan aad ow mahadsan tihiin aniga waxaan soo dooray nuur baan soo dooray nuur baana ku tawakalnay nuur baana talada saaranaynaa allahna nagu anfaco asagana allah ka dhigo kii xilkiisa ka baxa allah ka dhigo laakiin garab buu u baahan yahay nuur keligii ma shaqayn karo haddii aad rabtaan nuur inuu inii shaqeeyo garab gala talo iyo tawfiiq iyo wuxuu idinkaga baahdo waa inaad qaadataan
gudoomiyaha cusub ee maanta lagu caalamsaaray magaalada Nairobi Haaji Nuur Salaad Dirshe oo gabagabada munaasabada hadlaya ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono nabadeynta horumarka iyo waliba isu keenida bulshada Soomaaliyeed asagoo bulshada u soo jeediyay in lala shaqeeyo inta sadan ka gudbo waxaan rabaa oo aan rabaa in aan maanta sidii uu sheegay gudoomiyaha Maxamed Saciid Faarax Soomaali hadaanahay waxaan u baahanahay nabad baan u baahanahay waxaan rabnaa inaan nabadda iyo iscafinta inaan xoog saarno waxaan rabaa saddex calaamo inaan idin sheego number 1 horta cadaalad darro kama shaqeyn doono qof islaam ah bal iska daa hada dadkan qof islaam ah cadaalad darro kama shaqeyn doono midda labaad intaan go'an iska soo xarxariiqdo aan laga wada tashan oo loo fariisan dushayda kama soo saari doono midda labaad waxaan rabaa oo aan idin sheegayaa haddii adinku ay la shaqaysaan waxbaan qaban karaa waxbaan qaban karaa waxay ku xiran tahay waxqabadka inaad adinku la shaqaysaan waxaan ila xoogga saari doonaa khilaafka inaan baabino oo gacnaha isqabsanno oo hadda khilaaf badan ma jiree meesha uu ka jiraba aan xoogga wada saarno soo dhawaada ilaahay idankiis haddii ilaahay qadaro waxaan rabnaa inaan Soomaaliya aan hormuud noqono waxaan ku noqon karnaa inaan anagu wixii dhexdeena dhamayno waxa dariska naga dhexeeya aan dhamayno Maxamed Tolman Universal TV Nairobi ceelkii loo qaday masjidka iyo madrasada Daarul Quraan ayaa la soo gabagabeeyay warbixin amurtaasi ku saabsan waxa eegay Maxamed Cabdi Idle waa biyo ka soo burqanaya ceelbiyoodkii loo qoday masjidka iyo madrasada Daarul Quraan ee deegaanka Eelasha Biyaha ee uu gacanta ku hayay Sheekh Maxamuud Abu Abdulla Arif oo bilihii la soo dhaafay qodidiisu ay socotay isla markaana ugu dambeyn lagu guuleystay in la dhameystiro ceelka ayaa hadda la dhameeyay waxaana Sheekh Maxamuud Abu Abdulla Arif uu sheegay in ceelka lagu leeyahay lacag gaaraysa $6,000 oo deyn ah sheekha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee qeyrka jecel inay ka qayb qaataan lacagta deynta ah ee lagu leeyahay sidii looga bixin lahaa waa kan sheekha oo arrimaha si faahfaahin ka bixinaya qala allahu ta'ala fi kitaabihi alaziz wa ahsinu inna allaha yuhibbu almuhsinin sadaqa allahu alazim ilahi subhanahu wa ta'ala ayaa mahadle annagoo ah dad muslimiina waxaan rabaa wax badan inaan sheego ma doonaayo waxaan maaratay dhinaciisa aanu taaganahay ceelkii soo socday adigu maaratay dhowr bilood ilaa 4 bilood muddo gaaraysa maal dhismada haanta loo dhisay oo ku yiilay masjidka Daarul Quraan loo waqfay iyo maaratay madrasadiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha mahadle ilaahay ceelkii waa nagu guuleeyay waxaan rabaa marka dadka Soomaalido muxsiniinta madama ilka uu dhamaaday asayeshe wax uun maaratay ay jiraan sidaad arkaysaan ba alxamdulillaah ceel biya macaan oo 200 mitir ku dhacay ayaa ilaahay noo sahlay ee qarashka ku baxay uma yara dadka bani aadamka waxyaabo badana maaratay oo isdhihi karaa laakiin hadda waxa hadda ceelka faa'iidadiisa iyo khayrkiisu yahay hadii loo fiisho lacagtu waxba ma ahan waxa adigu maaratay hadii la isku dardaro $150,000 maaratay ku sii dhaweeye waxaan rabaa hadda maanta ilaahay alxamdulillaah sanadkii cusbay oo muslimka uu bilaabanayo oo hijriyada ay noqonaysa markaasi taariikhda islaamku hijriga 1446 ay noqonayso maanta alxamdulillaah taariikhda kaloo miilaadiguna ay markaasi ay tahay iyaduna bishii maaratay lagu jiro bishii 7-aad oo iyaduna 7 2024 ay tahay sidaas ay tahay oo ay halkaas joogto waxaan rabaa maaratay alxamdulillaah waxaan jecelahay inaan waxyaabo jiro aan u sheego dadka Soomaalida oo muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu jeclaado jecel
dad waxaa jira marka lacagtii sidaas ahayday muudamkeed Ilaahay waa naga bixiyay lacag ugu dambeeyso shamiito iyo maaratay tubooyin iyo biro lagu soo qaaday ayaa jiray oo ayaguna hadda maaratay markii la isku daro wax badan aanan ahaynin waxay gaaraysaa hadii la isku dardaro 6,000 ay dhantahay lacagtaas marka waxa way bilihi ashurul xajka waa la mashquulay hadda ayaa maaratay la soo jeestay waxa islaaya marka maadaama dadkii bakhaaradooda laga soo qaaday ay maalin walba ay leeyihiin lacagtii hal la keeno waxa ay weydiinayaan waa uun aniga oo meeshi mas'uulkeedi ah alxamdulillaahi laakiin muslimiinta waa ka wada dhaxeeyaan waxaan khayrigaahu waxaan rabaa marka dad ducaysan oo ahlu khayra oo maaratay dadka soomaaliyeed dal iyo dibad ku nool sida wanaaga lagu yaqiino dad badanaana soo weydiihay ceelkii ma dhammaada mase wili ceelka horta waa dhammaaday ilaahay ama hadda laakiin waxaa baaqi ah markaasi lacagtaas deynta qofkii markaasi waxa weeye ka bixiya isagoo ceelkii hadda bilow iyo dhammaad uu maaratay uu ka mid yahay waxaan marka leenahay qof ka dad ka faa'iideysanaya ama hal ruuxo xataa intaas isku daya amase intaasoo maaratay muslimiina sadaqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay ittaquu naara walow bishaqi tamratin naar ka dhowrsada hal timirood bixisiin ba allah ka dhigo yaraan iyo weynin ma laha qof walba isidaacadiisa qof waalidkiisa wax u waqfahaya qof walaalkiisa wax u waqfahaya qof naftiisa wax u waqfahaya ilaa waqafkaas maaratay la dhammaystiro intaasaan maarataan dadka bulshada ayaan markaasaan kula soo laabanay annagoo ay markaasi haddaan annagu maaratay qayb qayb aan maaratay ma la sii joogno waxyaabo badan oo kale hawla ay jiraan ay markaasi aan maaratay si degdeg ah aysan ku suurtagelin waxaana si degdeg ah lagu rabo waxaan raadinayaa alxamdulillaahi fasabiqul khayraat khayraat ku tartamu ilaahay subhana wa taala wixii sidaan hoo dhan waa idin sheegi jirnay waana la dhamaa jireen إن شاء الله تعالى وحي أنقو أن هيني يوحي قدر كينا هيدوا كبحيني مركب الانتاس بقية ذا هو هرتي سي إلهي قف أو أصي يمارتي حسن الخاتمة وحي خاتمة ذا هوي وحان لأنها مارتي هلقا سوق يبقى تسي دق دق إن شاء الله تعالى وحان رجيها يا إن أن مارتي العقتاس مارتي ألك أن كبحي دون أنقو أن أي سوو الدنيا آخرة نوغن غدون تو هذا أدن أمه سنتهين هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل عام وأنتم بخير ما دام وقت سنة كي عصبايو هجرك أو نوب بلاودي مسلمين تقارهان صوماليا نبد الله السيو قلبي إذن الله يصدمو داد وناسانو مارتايا دان توضي يقان الدنيا آخرة أصوبان تالله كاردغو انتا سنكسوكو بينا هذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد إلا يونيفرسال تي في مقدش قود أحانا واركي آت كلاس عطين تي في يونيفرسال استوديا ها مقالة دا مقدشو إدين سو جيدين إساني قو أحمل حسن شيري لا واركا عاوة وانا جينتا